اللبانة ده شرف تله سراكيش السرسرة مامروك قبل كبنادر مرشد قبل كبنادر بهذا الصحافة ده دمان وحاني كل سلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب مركو روحان ربعينا إيه أو قلاتان إن أن كتعسييو لما شدي كدا عدي قبل كهيران dadk shacabka aha ee laayeen nimanka argagixisadayaal shabaab ee isugu jiray dad maata ah caruur haween iyo dad jilicsan gawaaridoodii hantidoodina runtii ku gubay anagoo maartay mas'uuliyadaasna saaranta waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeno intii dhimantana Allah u naxariisto inta dhaawacna Allah ha shaafiyo waa dagaal runtii lagu soo qaaday shacabkeena inaan maartay arintaas u wada duubano meel walba aan joognana aan dadkaas iska dhicino ayaan soo jeedinayaa intaas kadib mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin caawa waxaa farxad weyn noo ah inaan joogno sanad guuradii saddexaad magacaabida gudoomiyaheni gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamed maxamuud cumar filish oo maaragtay ay kasoo wareegatay sanadkii saddexaad oo caawa aan joogno runtii meeshaan waxaa lagu soo bandhigay waxqabad fara badan oo halku dhig looga dhigay itus iyo itaabsii oo wax markhaati leh runtii ay yihiin oo aysan ahayn wax laiska mala awaali karo oo qofka maaragtay iska sheegan karo waxa uusan qaban waxyaabo badan oo waxaan xogaal u ahay halkan aan lagu soo bandhigin laakiin gobolka banaadir iyo bulshadeeda runtii loo qabtay gudoomiyaha waa uga mahadcelinaynaa saddexaad sano juhdiga iyo dadaalka u galay inuu hormariyo gobolka banaadir shaqooyinka faraha badan iyo dabar adeegii uu usoo galay iyo xogaalnimada u leenahayne aad iyo aad aan runtii uga mahadcelinaa waxyaabaha runtii aan aad iyo aad aan u laabin waxaa ka mid ah wadooyinkii faraha badnaa ee quruxda badnaa ee halkan lagu soo bandhigay oo qaarkood markuu imaanayay hay-adaha gobolka banaadir ay ka caawiya ama ajaanibta ah ay u sheegayeen inay maaragtay ay samayn doonaan oo muddo ay ku qaadatay inay madadaaliyaan gobolka banaadir ee runtii ugu dhabar adeegay uu si geesinimolena u qaatay maantana laamiyadaas ay gabagaboobeen intoodii badan oo aad ugu xasuusto waddada isgoyska korontada ka bilaabato ilaa xoosh tagto hadduusan asaga u dhabar adeeg lahayn u dhaqaaqi lahayn ay caawa aysan bulshada gobolka banaadirna kuma nafacaasaneen asagana maaragtay waxqabadkiisa iyo dadaalkiisii ay u geli doontaan mudane gudoomiye waa kaaga mahadcelinaynaa dadaalkaas aad u gashay gobolka banaadir u dambeyn waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dadka inta badan gudoomiyaha gobolka banaadir dacaydaha suuq u geliyo gudoomiyaha xilka waa laga qaadaa waa daba soconaa inta badan meel walbuu yidhaahdo horta xilka iyo mulkiga ilaahaa bixiyo intaan ka aqaano gudoomiyaha weligay asagoo ka murgaaya ama raadinaya xil ama maaragtay murug gaar ay ku hayso weligay ma arag dadaal iyo juhdi uu gobolkan banaadirna u geliyey ilaahana mulkigan bixiyo waxaan rabaa in si niyadsamiya runtii lagula shaqeeyo waayihii dambena waxaa soo baxay shacaayir ah dadkii soo shaqeeyey ama waddanka wax usoo qabtay in xilalka loo dhiibo oon qof cusub oo iska socdo in wixii socda in la dul keeno asagoon la qabsanin meesha laga bixiyo waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa ka mid a gudoomiyaha aqalka sare waxaa ka mid a gudoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kaleo fara badan oo hore u joogay oo dib loo soo celiyey marka waxaan rabnaa inaan maaragtay kalsoonidaasna la qabo gudoomiyahan aan uga mahadcelino dadaalka iyo juhdiga uu gobolka banaadir u gaarsiiyo waxaana rajaynaya insha allah sannadaha soo socdana inaan sidaan u xafladin doono asagoo bulshada gobolka banaadirna u qabtay tallaabada maanta u joogta saddex jibaarkeeda asigooa aad iyo aad aad u mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu